ee war ma caafimaad qabta war qolyada ciidanka aniga wax la sheegayaa garowe geerash ku yaala waxa lagu sameynayaa baabuur Land Cruiser ha midabkii baabuurta Somaliland baa loo ekaysiinayaa calaamadii ciidanka Somaliland baa lagu dhajinayaa inay calanka Somaliland soo saaraan baa laga yaabaa kulli waxan waa wiigan qorshe loogu talagalay ciidan u diraysa ciidanka Somaliland lagu soo darayaa ma aha wax mari iyo saad dambe laakiin waa qorshe la wado hadduu doonada saad muuqan noqon karaa ciidanka waxa la doonayaa inay isaga dhigaan ciidan Somaliland waliba baabuurta waxa lagu xidhayaa calanka Somaliland ciidamada faraha badan bay doonayaan inay dhex galaan oo qaar ku laayaan dabinkaasaa jira waa la cadeeyay geerash lagu baabuur la gursaraa lagu buufinayo oo calaamada ciidanka Somaliland lagu sameynayo calanka Somaliland lagu xidhayo ciidamada kala googan in meel laga soo geliyo wiiga soo socda laga yaabaa waxa loogu talagalay shirqool sidaas ciidamadu hala socdeen kiriibka cid walba la gaarsiiyo qoladiini ciidanka hay isgaarsiiya warka waa la cadeeyay dagaal waa khiyaamo ama hal ama wax kasta oo la isku samayn karo markuu ninku bareeri kari waayo waa samaynayaa way isaga haddii ciidan deymanka gaari uu calanka Soomaaliland sito baabuurtii Soomaaliland u eegay isaga soo galo ciidanku waxay moodayaan ciidankii Soomaaliland.